بسم الله الرحمن الرحيم. طبعاً يعني كسر دوالة تيفي جا عالمي جا ايرو تيفي يو برنامج كي عام راح تاج كديلا دا تاج كديلا دا وحينو كو يبفرد دونا مانتا أما أنت بدن كجا هذا لا اسمروا واقع سياسة دا كتها جن جيس كا أفريقيا كارهان تجلا دا سوماليات تاج كديلا دا و قطمو يا حصر دا إسحام بارسن وهو علوا سياسة دا أو كلا أفريقيا وهو يلد من الرجع عادستي وهو يقع مع سيري ودلان بيها إيو بات كبديدي طبعا تاج كدي لذا وها لوتريا إنه أنت بدن بيها مللو أما حجرو كسو مللي ومدة سومال كودا كان جيس كا أفريكا تاج كدي لذا وحنو قلبتا كو أحلي دونا أما إبا فركينو نقود دونا أو إنك أحلي دونا قبل كا جدو وكمدا سديد طبعا قبل سوماليا أنت أينو نوجلن عرفتنا أنا سكين برو مرتدا مانتا ألكاني رجوكتا waa mudane engineer Hassan Mohamed Farah oo ku magacdeer Hassan Xungaab mudane ama engineer ku soo dhawow Aero TV iyo barnaamijka Taajka Dhilada aad iyo aad baan maasantahay waxaan markii hore u mahadcelinaya Aero TV iyo maxaan ku raadaya saaxiibkay Faisal Abdullahi iyo Mohamed engineer Mohamed Abdullahi waxaan aad iyo aad ku mahadinaya sida maxaan ku raadada dhilada leh iyo sida hubnaanta leh ee ugu adeegtaan umada Soomaaliyeed mudane Hassan mar labaad kugu soo noqdo maxaad naga sii kartaa warbixin guud gobolka Gedo gobolka Gedo Faisal aad iyo aad baan maasantahay gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay gobolada 18ka ee Soomaaliya ay leedahay waxa baaxad ahaan lagu tilmaamaa inuu yahay gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya waxa kale oo gobolkan uu khaas ku yahay oo aysan lahayn gobolada kale ee Soomaaliya gobolkan waa gobolka kaliya ee xuduuda la leh labada dowladood ee aan dariska nahay sida dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia gobolkaanu baaxad ahaantiisa waxa weeyaan waxa kala raaca inuu leeyahay gobolkan wabi maxaan kula wabiga jubada uu ka maro gees ilaa ka gees xuduuda ilaa iyo jubada hoose iyo jubada dhexe inta uu ka galo gobolkan waxa ka kooban yahay sida hadda diiwaan gashan ilaa 7 degmo ayuu ka kooban yahay caasimada gobolka Gedo waa Garbaare waxa kala uu leeyahay gobolka degmada Luuq Buurdhuubo Baardheere Balxaawo iyo Ceelwaaq waxa kale oo ay jirto degmada Ceelade oo ayaduna hadda kullow aan filayno in waxaan ku raad degmadeedii ay yeelan doonto population ahaan gobolku waxa weeyaan dadka ku nool waxa lagu qiyaasaa ilaa 1 milyan iyo bar ilaa 1 milyan 300 kun umada ku nool waxa weeyaan waxa isugu jirta dhamaan waxa weeyaan Soomaalidu ma garanaysa qaybeeda kala duwan gobolku maxaan ku raadaya waxa oo kale oo uu leeyahay maxaan ku raadaya xoolo saddexda xoolo oo ay Soomaalidu ay dhaqdaan sida geela lo'da iyo ariga walow la yiraahdo gobolku waxa aad ugu badan ariga iyo geela waa hagaag waxaan u geli doonaa qaybaheena siyaasadda ee ku saleysan ama ku taxablo gobolka Gedo guud ahaan degelada Soomaaliyeed ama gobolada Soomaaliyeed kadib burburkii qaranimadii waxa ka dhacay ama ay soo mareen dihaal iyo dhibaatooyin fara badan kuwaas ay sababeen dowlad la'aanti maxaa iyaduna aad looga taaban kartaa marxaladaha siyaasadeed ee ula daala dhacay gobolka Gedo tan iyo qaran jabkii ilaa maalinka maanta Faisal aad iyo aad baan maasantahay gobolkan horta markii dowladii Maxamed Siyaad Barre 19-koodii markii ay dhacday sida Soomaalidu ay u kala qaxeen oo u aadeen gobolada ay ka yimaadeen ayaa gobolkan waxa ku soo qaxay dad badan oo ka soo qaxay dhamaan gobolada kale ee dalka qaxaas kadib wixii ugu horeeyay oo gobolkan ka sameysmo waxay ahaayeen ururadii Soomaaliya oo markaa iyadan garanaysaa meel walba ka sabismay oo qabiilka ku dhisnaa ururiyada SNF ayaa gobolkan gacanta ku hayay halkaas oo maxaan ku raadaa dagaaladii sokeeyo qayb ka mid ah gobolkan uu saameeyay ilaa la dhigi karo maxaan ku raadaa dad wuxuu ka mid yahay goboladii aadka u dagaalka soo saameeyay waxa kale oo gobolkan 96-dii maxaan ku raadaa gobolkan ka dhacay dagaalo dhexmaray ururka National Tahad iyo maxaan ku raadaa ururka SNF oo markay ida kaashanayay dawladda Itoobiya sida maartay aan warar ku maqalnay dagaaladaas oo in badan deegaankii iyo dadkaas intaba saameeyay kaas oo ay ka dhalatay magaranaysa xasilooni darro kaas oo ay ka dhalatay maxaan ku raadaa factions iyo gobolkii magaranaysa dadkii markay ida ku noolaa inay magaranaysa grupo ay markay ida u kala baxeen muddo badan ayuu gobolka arinta ayay ku jiray iyadoo wax nidaam ah oo gobolka saameeyay aysan marna aysan ka dhicin waxa kale oo taa u soo weelisay ururadii kale oo ururadii diimaha sida hadda ururada hadda ka jira dalka ayna waxa ay noqotay gobolka meelaha ugu badan oo ay hooyga u noqoto maadaama ay aad u fududahay in maxaan ku raadaa cid walba doonayso in afkaar ay ka fuliso geyiga Soomaaliya khaasatan meelaha aysan ka jirin maamulada iyo magaranaysa nidaamka oo aad ugu fududayd dhalinyaradii oo magaranaysa marka iyada dee shaqana aan haynin nolol kale aysan jirin
aad iyo aad u fududeyd xadaradaha marka iyada jiro oo lagu yeero inay si toos ay uga qabqaataan ayaa waxaa yani ay u fududeysay in ururo badan ay gobolkaasi ay ku yeeshaan degaan, taas oo maxaan ku raaday aad ogtahay haddeertan dowladda Soomaaliya oo aad ogtahay ilaa 2012kii dowladda Soomaaliya oo dalka yaalata oo federaalka iyo ciidamo Amison la magacbaxay oo maxaan ku raaday dowladaha dariska ka yimid ee Afrikaana ah ayaa gobolka maxgaranaysa iyaga oo dhowr qaybood ayay hadda gobolka ku sugan yihiin. Nabadgelyo iyo xasilooni darro badan oo baahsan gobolku ay ka jirtaa. Inkasta oo hadda muddadii hadda ugu dambeysay degmooyinka siday u dhan yihiin waxaad gacanta ku hayay dowladda federaalka marka laga reebo hal aan u malaynayo cilaada inay tahay meeshii maalin dhowta dagaal ka dhacayay. Sidaasay tahay haddana isu socodkii iyo isu markii weli sida ayay u xaniban yahay oo dhibaatadii magaranaysa sida ayay u jirtaa. Maxaad inooga sheegi karaysaa? Dabcan waxaad soo qaadatay Amison, waxaan ognahay dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia oo aad sheegtay inuu gobolka dhex u yahay labada dowladood in ay joogaan gobolka, iyagoo qaybna ay ka joogaan dhinaca Elwaaq iyo Baardheere, qaybna ay ka joogaan Luuq iyo Doolo. Arrimaha noocaasa marka laga hadlayo qaabkay ku leedahay saameyn ayay ku leedahay oo calwaaga siyaasadeed ama inay dib dadkii gobolka la u hantaan waxay iyagu leeyihiin? Faysal, aad iyo aad baa umaadsan tahay su-aasha. Horta su-aal muhiima kolley waxaan filayaa dee Soomaaliya markii ay burburtay dabcan waxa weeyaan sida ay gobollo u tahay ayaa haddana maamullo kala duwan ay Soomaaliya uga hirgaleen. Dowladahan dariska ah gobolku wuxuu daris la yahay dowladda Ethiopia iyo Kenya. Ethiopia oo daris kala yahay dhanka waqooyiga iyo Kenya uu daris kala yahay xagga galbeedka. Dowladda Kenya in muddo ah dhowr labaatan sano lasoo dhaafay badanaa xuduuddeeda maaragtay ma aysan soo dhaafin marka laga reebo magaranaysa 2011kii. Laakiin dowladda Ethiopia gobolkan waxa weeyaan saameyn badan ayay kulahayd laga soo bilaabo 1996. La yaabna ma laha oo maxaan ku raadaa haddii dowladdu ay jirto oo dowladda dariska marka iyada nidaam iyo maamul midna aysan ka jirin waxa kaliya dowladda iyada waajibka ku ah waxa weeye in xuduuddeeda iyo dalkeeda inay difaacato. Si marka iyada tii iyada aad u hesho ayaa waxaa bilowday in la sameeyo wax la yidhaahdo buffer zone oo ah marka iyada maadaama maamul iyo nidaam Soomaaliya ka hirgalay oo gobolkaas magaranaysaaye lagala xaajooda aysan jirin ayaa waxay kaliftay dowladda dariska inay dad factiona ah oo maxaan ku raadaaye ku nool maxaan ku raadaa nawaaxiga dariska ah inay hubeeyaan sida laaligeedna marka iyagu si ay u nabadgalaan. Taa iyada oo gobolkan ay noqotay meelaha ay aadka ugu baahday arrinta iyada. Waxaa kale oo gobolkan maxaan ku raadaaya yani saameyn ku yeeshay isfaham la'aanta ka jirto geeska Afrika dee waxa la dhaa waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay qaaradaha todobada qaaradood qaarada ugu maartay movementiga badan oo siyaasadeeda aysan satalaysan ahayn. Dowladda Kenya gobolkan waxa weeye saad ogtahay 2011kii waxay usoo dirtay ciidamo ayagu ay leeyihiin ayagoon Amison marka iyada aysan ahayn, taasoo ujeedkeedu ahayd inay sameyso wax la yidhaahdo buffer zone. Dowladda Ethiopia oo iyaduna in muddo ah laga yaabo ciidamadooda inay gudaha ay ku jireenna iyaduna marka iyada kama marnayn in maxaan ku raadaan ku noocaasa. Si kastaba ha ahaatee gobolkii maxaan ku raaday waxaa ku sugan ciidamo Amison marka iyada ku magacbaxay oo maxaan ku raaday Ethiopia ka socda, ciidamo Amison oo maxaan ku raaday Kenya ka socda. Labadii ciidamoodna maxaan ku raaday dee wax maamul ah oo magaranaysa dadkii deegaanka ahaa yacni oo ka wada dhexeeya oo labadiiba lagula wada shaqeyn karana ma jiraan. Sida laaliga ciidamada Kenyana waxa weeyaan xuduud maxaan garanaysa gobolka dhan bay ka joogaan, kuwa Ethiopia dhan bay ka joogaan, taasoo keentay runtii jahawareer iyo khalkhal siyaasadeed oo aad iyo aad u dhib badan oo ah yacni maxaan ku raadaaya haddii maxaan ku raadaa gobolkaasu hal maamul oo magaranaysa ama marka iyada ah Kenya magaranaysa ayaa habrobos karayso ama Ethiopia habrobos karayso uu ka jiri lahaa waxay noqon lahayd dadkii meesha degan inay nolol magaranaysa iyo deganaansho ay heli lahaayeen. Waxaa kale oo ayna meesha ka jirto in maxaan ku raadaa gobolku uu ka mid yahay gobollada Jubbaland ee hadda la soo magacdaray oo Gedo iyo Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose, taasoo maxaa garanaysa dowladdii ku meel gaarka ahayd oo maxaan ku raadaa Jubbaland oo la sameeyey uu gobolku uu soo hoostago. Waxaa kale oo la dhihi karaa dabcan waxa weeye sidii maamulka loo dhisay dee dowladdii Jubbaland weli ma garanaysa magac ahaan mooyaane wax hadda manafacada iyo maamul ah midna kamuusan dhicin. Marka arrimahaas oo dhan la isku daray waxay keentay jahwareer aad u tiro badan iyo deganaansho la-aan iyo burbur joogta. Wayahay, waxaynu ku guda jirnaa qaybihii barnaamijkeena aynu kaga hadlayna taajka diilada martino nagu ahaa injineer Xasan Cungaab. Injineer, waxaynu ku guda jirnaa weli qaybtii siyaasadda. San hore u sheegnay dadka ama shacabka u dhaqan Gedo, saad sheegtay milyan iyo bara oo dad maqaam iyo sharaf iyo sumcad ku leh bulshada Soomaaliyeed waxay u dhexeeyaan hardida Kenya iyo haraatida Ethiopia. Shacabkaasi ayatinkoodii iyo noloshoodii saad sheegaysid waxaa jahwareeriyey kala gaduwanaashaha afkaareed ee labada waddan ay kala wataan. Gobollada ama gobolka qaybo ka mid ah sida aad sheegtay ayay kala joogaan Amison. Ethiopia sidoo ku xusan diiwaanka nidaamka Amison ee kumeelgaarka dowladaha kumeelgaarka ama dowladda kumeelgaarka ay ku caawinayeen
Ethiopia Gordon bay ayuu ku biirtay qaabka AMISOM Kenya xog ayuu ku soo gashay dhowr sano kor ama kala farada inuu niraano hadaba adoo soo xurinaya qaybta siyaasadda ma la oran karaya siyaasiyinti wadanka oo hanqal taageysa ama gobolka wax ka noqdeen doonayay laftooda waxa hortaagan xagal daaca siyaasadeed ee goboladaasi ama labada wadan ay ku hayaan gobolka okay face aad iyo aad baa maasantahay su'aashaaduna wax weeyaan waa su'aal aad iyo aad muhiim ah waxaad ogaataa annagu waxaan nahay dal waxa weeye Afrika ku yaala Soomaaliya saad ogtahay waxa weeyaan ummadii Soomaaliya dagaalkii 91 dhacay wixii ka dambeeyay ayada ayaa waxa la daala dhacaysay dhibaatadii ayada dhexdeeda oo qabaailka ay garanaysaa ay koos gareeyeen sida la leegay marka dowlad kale oo maxaan ku raadaa ama daris ama dowlad kale shisheeye oo garan karta waxa weeye saameynta inta ay leeg oo ay ku yeelan karto taas oo keentay in maxaan ku raadaa rabitaanka iyo maxaan ku raadaa nabadgelyo doonka dowladaha dariska ay doonayaan ayaa waxay kaliftay in ay maxaan ku raadaa aysan dad wax ka qabadkii iyo maxaan ku raadaa nabadii ayagu ay raadinayaan sidii lagu heli lahaa ayaa mar inta badan waxa dhacday in loo abaaro magaranaysa si aan munaasib ahayn oo ay ka mid tahay in maxaan ku raadaa qof shaksan macnaha faction ah inta la hubeeyo marka iyada laga yaabatay iyada ahayd oo la rabay in la gaaro nabadgelyo ahayd mid ka daran inay sii dhacdo waxaan dhihi karaa waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta ee gobolkan u dhashay ilaa iyo maalinkii dowladdii Soomaaliya ay burburtay intaas waxa weeyaan in badan oo dadka waxay raadinayeen gobolkan sidii deganaasho iyo maamul iyo nidaam loogu heli lahaa waxaadna moodaa mar walba oo ay soo dhawaataba waxa weeyaan waxaad moodaa inay sii kala furmayso iyadoo taasu ay sabab u tahay mar walba iyadoo dadkii wixii ayagu ay go'aansan lahaayeen oo dadku ayagu ay ka tashan lahaayeen aysan badana gacanta ugu jirin oo laga yaabo marka iyada mar walba ma garanaysaa in awood kale iyo cid kale ma garanaysa ay riixayso sababta kaliftay gobolkan inuusan nidaam iyo maamul kala dambeyn baahsan oo gobolku dhan koobta uusan u helin teer iyo 91-dina taasa soo waa dowladda maxamed cabdi kadib waa hagaag waxaan u gelinaa arrimaha dhaqaalaha saad sheegtay gobolka waxaa laga helaa ama ku dhaqan 4-3 ka mid ah sida geela ariga iyo looda gobolka wuxuu leeyahay sato ama marwabiga juba oo mar kasoo galo dhinaca weeb ee gobolka yacni afdheer ee ismaamulka soomaalida soo maramay degmada luuq ilaa iyo baardheer siimaro degmada baardheer waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay meelaha wax soo saarka badneed degmooyinka soomaaliya xilligii qaranimada ay jirtay luuq kadaalika waa sidoo kale magaalada balaxaawo oo magaalo ganacsiyeed ah oo ku taala xadka magaalada madheera ay la wadaagto magaalada gobolka gedo iyaduna waxay leedahay dhaqaale iyo firfircooni badan ayaa ka jirta arrimahaasi marka la isu geeyo iyaga laftoodu mana halkaa ka muuqan hididiilo nololeed ama mid ganacsi okay face aad iyo aad baa maasan tahay horta marka u wareyso gobolku dhaqaale ahaan marka hadda aad fiiriso maxaan ku raa geographically xoolaha iyo beeraha iyo maxaan ku raadaa xagga ganacsi intaba waxa weeyaan waa potential gobolku laakiin waxaadan hilmaamin maadaama gobolku waxa weeyaan nidaam iyo maamul midna aysan ka jirin inta hadda aan sheegayna horta ma shaqeynayaan marka ugu horeyso gobolku wuxuu leeyahay webi maxaan ku raa waxaa mara webiga juba beeruhu laga bilaabo meesha uu ka bilowdo ilaa iyo meesha uu kaga baxo dhanka baardheera inta waxa weeye gobolku beeruhu leeyahay laakiin waxaadan hilmaamin dadkaas beeraleyda ah waxa weeyaan waxay u baahan yihiin incentive iyo waxa weeyaan horumar joogta iyo mar walba u baahan yihiin taasoo marka iyada kalifi karta haddii aysan jirin suuq marka iyada loo iibgeeyo wixii kasoo baxa magaranaysaa dalaga beerahaas inaysan dhicin dadkii beerleyda inaysan ku dhiiradaan inay wax soo saar tiro badan aysan samaynin waxaa kaloo taa weheliso abuurkii iyo mirihii iyo qalabkii beeraha naftirkoodii oo aad iyo aad magaranaysaa dadka iyaga ay ula liitaan inay helaan mar walba waxa weeye waxbaahidooda xaqabtirta dhanka xoolaha iyada naftirkeeda sidoo kale ayay noqonaysaa gobolku dee dekad ma laha waxa weeyaan dekadda keliya gobolku ugu dhow lahaan karo waa midda Kismaayo haddii magaranaysa midda Muqdisho iyo magaranaysa iyo dekadaha kaloo kasii fog dekadda Kismaayo la 12 sano la soo dhaafay weli wax ganacsi oo xoolaad oo dekaddaasu maro oo la yaqaano oo magaranaysa ama dibadda loo dhoofiyo horta ma jirin sida la aligeed xoolihii ay magaranaysa dadku ay tabcanayaan naftirkoodii yacni baahidoodii magaranaysa dayliga ahayd ma kaafiso maadaama aysan ahayn suuq dhaqaale oo marka iyada ama magaranaysa ay xoolihii ay geeyaan waa jirtaa dhanka hadda Kenya oo kale sida hadda anigu aygu maqaalaha ah xoolo badan oo dhanka Kenya soo gala laakiin ayada naftirkeeda nambarkii la rabay inay galaan macnaha ma galaan midda ku saabsan horumarka kale ee guud ahaan ee gobolka gobolka horta aad buu burbursan yahay mana kasoo kaban waxa weeyaan dagaalada sokeeye sababta uga soo kabanna waxa weeyaan marnaba ma dhicin maamul degan oo waqti waqtiyeysan gobolka inuu helo magaalada Balxaawo waxaa lagu tilmaamaa magaalooyinkii ay maxaan ku raadaa dowladdii maxamed siyaad barre dakhliga ugu badan ay kasoo gali jirtay laakiin waxaad ogaataa haddii dakhliga isaga ahaa aan loo maamulin si marka iyada nidaamka waafaqsan in marka iyada ay ku dhici karto macnaha jeeb khaldan taasoo keeni karto in bulshadii deegaanka marka iyada deganayd aysan waxaan wadaa waxba aanan loogu soo celinin marka iyada serviceki ay u baahnayn aanan loogu qabanin haddii dhanka kale aan ka fiiriyo xagga maxaan ku raadaa horumarka kale oo magaranaysa xagga waxbarashada iyo xagga magaranaysa isbitaaladii iyo caafimaadkii intaba gobolka wax weeyaan runtii waxa weeyaan marka loo fiiriyo gobollada kale aad iyo aad baa ugu hooseeya
waxaana keenaysa waxa weeyaan nabadgelyadii oo maxaan ku irahdaa mar walba ma garanaysaa uu ka jiray ma garanaysaa consen uu ka jiray oo aan ma garanaysaa nabadgelyo waaftaan gobolka uusan helin dadkii maxaan ku irahdaa deegaanka ahaa oo ma garanaysaa dee mar haddii nabadgelyo aysan jirin dadkii yacni kuma dhiirinayaan in maxaan ku irahdaa horumarkii xagga waxbarashada iyo isbitaalada in la hagaajiyo sidaad ogtahay gobolkaasu wuxuu nasiib darra haddana u yeeshay maadaama baaxadiisuna ay weyn tahay maxaan ku irahdaa jidadkii naftirkiisii isu socodkiisii aad iyo aad bay u adag tahay gobolku waxa weeyaan dhul ahaan dhul buuraley ayuu ku yaallaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa ugu yaraan 30 yacni tog ama ma garanaysaa wadiyada biyaha ay qaadaan xilliyada roobka ah ilaa iyo inay gobolkaas ay maraan oo webiga ay ku daraan 30-kaas oo intaba kiiba baaxadiisa ay la-eg tahay 100 ilaa 150 mitir oo marka roobku ay da-aan ay aad iyo aad u adag tahay isu socodkooda taasoo iyadu naftirkeeda ma garanaysaa yacni caqabad ku ah horumarkii iyo ma garanaysaa yacni deegaanka isaga ah waxaad og tahay gobolkaasu inuu ka mid yahay gobolladii badanaa 2025 la soo dhaafay ay abaaruhu ay aadka u saameyn jireen daraasad la sameeyey waxaa la ogaaday maxaan ku irahdaa marka la fiiriyo xagga dhibicda roobka ama ma garanaysaa xilliga gu-a ama dayrta soomaaliya ka da-da gobolkaas biyaha ugu badan baa ka da-a laakiin lagama faa'iidaysto intuu biyuhu waxay tas u aadaan webiga marka iyada nafirkeeda waxa weyaan haddii la heli lahaa ma garanaysaa mashaaruuc biyahaas ma garanaysaa dadka loogu keydiyo abaarahaas joogtada oo mar walba dhaca gobolkaas aad iyo aad uga badbaadi lahayen okay waxaanu kusii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena maanta aynu kaga hadlayna taajka diilada gobolka gedo injineer xasan dhowaan waxaa jiray shir ka dhacay magaalada nairobi kaasoo ay hormuud ka ahaayeen qaybta ka socota dowladda kenya wasiirka arrimaha gudaha iyo rag ka mid a ra-iisul wasaareyaasha soo maray dalka sida saacid iyo cabdiweli arrintaasi ka dhacday nairobi waxaa fooda isku daray labada qolo aanu sheegayno waxaana inta badan lagu arrinsanayay xaaladda ka taagan xuduudda dad badan oo soomaaliyeed shirkaasi garkay u luleen wayna bogaadiyeen dad ka soo horjeedana waxay ku tilmaameen shirkaasi inuu qalad ahaa in gobol iyo dowlad ay ka shiraan arrin khuseyso inay ahayd laba dowladood inay ay ka wada shiraan xaggaa wixii ka soo baxay iyo siday bulshada u aragto maxaad inoogu sheegi kartaa okay aad iyo aad ba u mahadsan tahay faysal horta marka ugu horeyso qabiil iyo dowlad inay shiraan yacni waa la yaabi karaan ummadda soomaaliyeed qof walbana waa uu la yaabayaa laakiin waxay hilmaameen 2020 lasoo dhaafay dowladaha dariska waxa weyaan qabiilada soomaaliya ayay la shiraysay waxaa kaas kale ma garanaysaa ama tusaale ahaan usoo qaadan kartaa gobolku ama soomaaliya waxay qaatay federaal waxaa jirta dowlad goboleedyo ma garanaysaa maamulo hoosaad leh waxaan ognahay in maxaan ku rahdaa maamuladaasu si toosa ay xiriir ula leeyihiin wadamada dariska iyo international community-gu oo iyagoo caqdiga iyo marka ay rabaan ay soo galaan siday rabaan ay dibadda ugu baxaan marka waa nasiib darro kusoo habsatay ummadda soomaaliyeed taas marka waxa weeyaan dadkaas waxay la qabaan wixii ummadda iyo deegaanka dalka soomaaliya ka dhacay haddaan usoo noqdo shirka ka dhacay magaalada nairobi saad u sheegtay shirkaasu dad madaxdii hore soo maray dalka iyo maxaan ku rahda dhaqanba waa ay ka qayb galeen shirkaasu wuxuu daba socday shirkaasu ma ahayn shir marka iyada keliya yacni ku dhacay oo ma garanaysaa xilligaas laakiin shirkan wuxuu ahaa shir muddo socday shirkan wuxuu dabada ku hayay saad ogtahay deegaankaas ama gobolkan gedo dadka degan ama deegaanka beeshaas u badan dowladda kenya ilaa iyo 1960 markii ay xorrimada soomaaliya qaadatay kenyana ay kadib ay qaadatay dadkaas deegaankaas degan waxay uga sharciyeysan yihiin in aysan maxaan ku rahdaa aysan sida dadka degan waddanka kenya aysan ma garanaysaa ay xaquuq u lahayn oo ay ka mid tahay in kamaandayaasha iyo ma garanaysaa shuruucda aysan ku qaadan karin qabiilkooda taas oo ma garanaysaa waxyaabihii gumaystigu ka taga ay qayb ka mid ahayd dadkaas oo maxaan ku rahdaa inta ugu badanna markii lasoo qaxay degaan ka dhigtay maxaan ku rahdaa dalka kenya khaasatan magaalada nairobi garasto badanna way ku leeyihiin shirarkan marka waxa weeyaan wuxuu daba socday shirar badan oo looga hadlay dowladda kenya oo ahayd in dadkanu ay ka mid yihiin dadka soomaaliyeed oo xuquuqda kuleh degaanna kuleh dalka kenya marka la fiiriyo haddaan fiiriyo waqtiga uu kusoo aaday waxay ahayd waqtiga ilaahda kusoo ogolaya sidoo kale shir dibashisineed oo shir nabadeed u ka dhacay magaalada kismaayo kaas oo ahayd maamulka jubba waxa weeyaan dadkii ma garanaysaa deegaanka ahaa oo ma garanaysaa qaybsanayay muddo badan aad ogtahay conflict uu ka dhex jiray ilaa iyo maalinkii maamulka la sameeyey kadibna ma garanaysaa dibashisiin buuxda laga gaaray si marka tii iyada loo dhamaystiro ayaa iyadu nafkeeda qayb waxay ka ahayd maadaama dowladda kenya ay ka mid tahay dowladaha dariska at the same time-na ay tahay dowlad ay ciidamadeeda ay joogaan weliba meesha la yihahdo caasimada jubbaland hadda ay kumelgaarka kismaayo ayaa waxay aad iyo aad u daneynayeen in maxaan ku rahda deegaanka dadka degan ay iyagu ma garanaysaa xiriir gooni ah ay la yeeshaan taas oo laakiin aan ku sheegay ay daba socotay arrinta iyada haddii dhanka kale aan ka fiiriyo waa la dhihi karaa waxa weyaan shirka isaga ah ma ahayn shir maxaan ku rahdaaya ku habboonaa in la yihahdo qabiil hebel iyo waxa weeyaan dowladdaas hebel ayaa shirtay laakiin waxaad ogaataa waxa weeyaan sida ay mediahu ay u qoreen iyo sida saxda oo shirkaas u ahaa waxaa kale oo jirtay in la yihahdo badanaa shirkaas
waxa looga hadlayay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya iyadoo la leeyahay waxa la marinaya silic ma garanaysaa fence ayaa la marinaya waxaan rabaa inaan ku sheego marka ugu horeeyso deegaankaas dadka degan ee qabaailka waxay la mid yihiin umada Soomaaliyeed bay la mid yihiin fence-ga meesha la marinaya dhul ahaan go'aankeeda waxa iska leh dawladdii Soomaaliya ee marka iyada jirto ayaa iska leh dad deegaanka degan iska maala qof walba Soomaaliya ayaa decision-keeda ma garanaysaa wax ku leh sida laaligeena dawladda Soomaaliya ayaa go'aankeed gaar dadka meesha ku shiray oo Nairobi dawladda Kenya la shirayna innaba hayratee lagama hadlin xuduuddaas iyo fence-gaas waa la dhameystirayaa iyo lama dhameystirayo arrintaasna in badan bay media ku soo noqotay kulli raggii shirka ka qayb galay oo ma garanaysaa in walbalahna waa ay ka hadleen qofka hadda u baahanna waxa weeyaan wuxuu ka heli karaa meelaha barta media ku heli karaa waa hagaag daawadayaal barnaamijkeena taajka diilada waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeysay ee bulshada u soo tabinaynay injineer xasan waxaa la yidhi xaglo geel wax gunti la geliyay ka weyn waxaa lagu maqalaa inaad doonayso inaad ka hilaacdo dhowaan xarunta umadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho adigoo doonaya inaad u ordo xildhibaannimo in xildhibaannimo loo ordo waa arrin aad u adag maanta xilligan la joogo libadaada adiga da'daada marka la eego maxaa kugu dhaliyay inaad xildhibaan noqoto xilligan la joogo maxaad si jeclaan lahayd inaad u qabato gobolkaaga okay aad iyo aad ba maasanta face horta marka ugu horeyso wixii ugu dhaliyay horta waxay ahaayeen kadib markaan aan tagay maxaan ku raaday dalkii oo aan ku maqnaa in muddo 7 bilood ayaa waxa marka iyada aan tagay gobolkii waxaan arkay deegaankii guud ahaan dadkii baan arkay nolosha ay ku nool yihiin baan arkay waxaan joogay magaalada Muqdisho muddo 3 bilood dawladdii federaalka meesha ka shaqeynaysay baan joogay waxaan arkay maxaan ku raaday guud ahaan waxa Soomaaliya ka jira gaar ahaan waxa deegaankaas iyo dadkaas haysta iyo dhibaatooyinka ka jirta runta markaan ku sheego horta xilibaan in la aado waxa weeye waxa laga yaabaa dadku inay yiraahdaan waa qofka xilibaan u aadaya laakiin madama anaga 4.5 milyan qabiil lagala dhigay oo aan la dhihin qofka Soomaaliga maxaa taqaana maanta ee la leeyahay wax weeyaan qabiilkaad ka dhalatay ama xilka aad hayso wax weeyaan xageed ka soo gashay ayaa wuxuu noqday xildhibaankii jaranjarada u horeysa oo lugta lala fuulo si maxaan ku raadaya nidaamka iyo dawladda marka iyada dhalanaysa qofkii uu qayb uga noqdo marka xildhibaanku waa ilinka ugu horeeyo ee siyaasadda Soomaaliya maanta laga galo taasna waa number 1 number 2 kadib markaan arkay baahida baahsan ee wax weeyaan yani horumar la'aaneed ee ka jira waxa weeyaan deegaankii maxaan ku raad hadda aan ka sheekeynay oo gobolkaas gido haday noqon lahayd dhanka waxbarashada haday dhaqan lahayd dhanka caafimaadka haday noqon lahayd dhanka nabadgelyada haday noqon lahayd dhanka maxaan ku raadayay horumarka kale oo maxaan ku raad gobolada kale oo dalka magaraysa si aad yani aad la yaab leh ay magaraysa ay gobolka ay uga horeeyaan ayaa waxa keentay in la yiraahdo okay warde gobolkii maxaan ku raad wuxuu kamid gobolada Soomaaliya waxa weey waa dhul Soomaaliyeed laakiin gobolku waxa weey waa inuu mas'uuliyad waa inuu yeeshaa maadaama gobolkaas uu kamid yahay hadda Jubaland laakiin horey u soo gamid ahayn oo de Jubaland mar dhow la dhisay dadkii mas'uuliyiinta ee gobolkaas ka dhashay badanaa waxay caan ku ahaayeen in magaranaysa mas'uuliyadda gobolka inta la qaado la geeyo magaalada Muqdisho inta mas'uuliyaddaas ayada la hayana gobolkii aan dib loo soo jileecin taasoo keentay in maxaan ku raadiyo gobolka uu noqdo gobol la hilmaamay asagii dadkiisi iyo waxa weeye iyo deegaankiisi intaba waxa anigu aan qaba marka waxay tahay arintan ay ugu kaliftay in waxa weeyaan dawladda hadda 2016 dadka wax weeyaan matali doona deegaankaas oo ka iman doono in yani boqolkiiba 20 maahan 80 kale 4 sano soo socoto ay ku noolaan doonaan deegaankii ayaga oo marka iyada la qaybsan doona baahida joogtada ee dadka deegaanka ay qabaan waxa kale oo aan aaminsanahay waxa weeyaan maadaama la yiri Soomaaliya wax weeyaan nidaamka ay qaato waa federal waa building blocks korbal isku day wax badan Soomaaliya in laga soo dhiso saad ogtahay intaan dawladihii ku meel gaarka aan la sameynin 20 shirba loo qabtay Soomaaliya sanad walbana waa loo qaban jiray ujeedka lagu qaban jirayna waxay ahayd in Soomaaliya loo sameeyo dawlad kore oo dhisan kadibna hoos loo sii dhiso tii ayada waa socon weyd waxa keenay federaalka waxa weeye in Soomaaliya waxa weeyaan building block loo soo dhiso qayb qayb in loo soo dhiso maadaama gobolkan uu kamid yahay dadka Soomaaliyeed ee federaalka lagu soo dhisayo bal markii hore waxa weeyaan gobol ahaan inay u soo dhismaan oo waxa weeyaan maxaan ku raadayaa baahidii maxaan ku raadayaa bulshada ee waxa weeye adeegii guud oo inta hadda aan soo sheegay ay kamid tahay maxaan ku raadayaa in ay helaan waxa waajib ah dadka marka iyada masiirka dadkaas ama deegaankaas u haya in maxaan ku raadayaa deegaankii iyo dadkii waxa weeyaan ay dhex joogan ay ka warqabaan baahidoodana maxaan ku raadayaa mar ay maqan yihiin oo shaqo ugu maqan yihiin maane marka kale ay tahay in shaqo u qabtaan haddaan inta wax yar aan raaciyo waxa kale oo jirtay barnaamij dheer oo maxaan ku raadayaa baahida gobolkaas aan horey uga hadlay waxaan filayaa Somali National TV ayuu ahaa maxaan ku raadayaa barnaamijka wax laga soo dayay waxaan laga heli karaa waxa weeyaan barta YouTube-ka waxa weeyaan waa barnaamij ku saabsan dhibaatooyinka baahsan ee ka jira gobolka Gedo su'aasha ugu dambeysa in doonayo inaan barnaamij ku soo afmeero waxa weeyaan Soomaaliya waxaa la degay musuqmaasuq baahsan oo aanan cidna ka dacsanayn jeeb aan daacin iyo gacan aanan daalin iyo af aan la qayoonin ayaa meesha taagan diyaar ma tahay saddexdaas inaad jihaad la gasho aad iyo aad u maasantahay horta marka ugu horeyso
doorashadan hadda soo socota oo 2016ka waxay wax badan ka duwan tahay tii hore oo maxaan ku raadayay oday dhaqameedka uu asagu jeebka warqada kala soo baxayay magacana uu qorayay waxaa la yiri doorashadan waxay noqonaysaa sida tan kow marka ugu horeysa waxa weeyaan waxaa la sameynayaa guddi waxa weeyaan doorashooyin guddigaas oo ka kooban heer dowlad goboleed macnaha dowlad goboleed walba guddi baa ka kooban iyo guddi ka socda dowladda federaalka oo laysku dhafay taas ayaa waxay keenaysaa in la keeno dadkii oday dhaqameedyadii qabiilka asaga ama garanaysaa dadka xibilnaanka asaga uu ka soo jooday waxaana la yiri waxaa la yiri waxa weeyaan ilaa iyo 50 qof ayaa qof walba oo xildhibaan la rabaa inay soo doorto waan ogahay marxaladda waddanka hadda uu ku jiro iyo maxaan ku raadayaa yacni meesha hadda uu marayo in ay adkaan doonto 50 qof oo purely oo qabiilka asaga ka yimid oo waxa weeyaan vote waxa weeyaan cadaalada sameeya inay adkaan doonto oo marnaba aysan ka marnaan doonin in qof maxaan ku raadhuuna qaata ah ama oday ha ahaado ama ilaahda kuusa magol yahay mid marka iyada mas-uuliyad loo dhiib ahaaday inuu dayi doono inuu lacag iyo waxa weeye wax lamid a uu bixiyo waxaan kuu sheegayaa anigu xildhibaanimada hadda aan u socdo ma aha mid aan doonayo waxa weye inaan laalush ku bixiyo ma aha mid aan doonayo inaan kula shaqeeyo qof laalush ku bixiyey ma aha mid aan doonayo in maxaan ku raaday laalushku ay noqoto waxa keliya oo wax lagu noqdo waxaad ogaataa faysal haddii qofku laalush uu bixiyo oo asagu jeebkiisa uu laalush ka bixiyo oo marka iyada masiirkii iyo magacii u socday uu yimaado dan marka waxa weyaan qofkii wuxuu ka talinayaa maslaxaddiisi marka qof laalush bixiyey oo kharash ka baxay waxa uu qaban doono isu ka talin doono waa maslaxaddiisa ma aha maslaxadda dayaanka iyo dadka ma aha sidaa la alligeed anoo ka cararayay midda iyada ah ayaan waxa weeyaan aan aaminsanayn inaan laalush ku bixiyo anoo ka cararay midda iyadaan waxaan aaminsanayn in qof laalush ku bixiyana aan la shaqeeyo waxaana kuu ballan qaadayaa inta aan noolay waxa weeye ilaahadii kusoo galay aniga keligayna maa rag badan oo waxa weeyaan hadda waqtigan socda ayaa jira oo dhallinyaro u badan taasoo iyaguna nafsirkooda waxa weeyaan yacni in walba oo ka mid a ay og yihiin ay kana foojigan yihiin arrinta iyada inay dhici doonto in dowladda soomaaliya ee hadda dhalan doonto ay yimaadaan xildhibaano ku yimid maxaan ku irahdaaya dadka codkooda iyadoo laga doonayo 4 sano oo soo socoto dalkan inay gaarsiiyaan one man one vote si kalena kuma imaan karto qof laalush jeebka gashtay one man one vote ma keeni karo nabadgelya ma keeni karo horumar kale lama keeni karo sidaa laaligeed waxaan baaq yooni soomaaliya meesha ay joogta inay ka baxdo waa in aa